kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa Xulsan Media ku soo dhawaada qodobada wararka aan idin hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qiyaamay dhabarkana ka toogtay beesha Habargidir, mucaaradka oo laga adkaaday iyo dibadbixi oo dib loo dhigay. haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janaalka, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, sidoo kale like tiraahdo, aragtidana aad ka dhiibato. mahadsanid. banaanbixi mucaaradka ee qorshaysnaa inuu maalintii Sabtida dhaco ayaa dib loo dhigay kadib markii ay dhexdhexaadin sameeyeen dowladda iyo xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. dadaaladan oo ay hogaaminayeen imaamka iyo ugaaska Mudulood iyo guddi xildhibaanada beesha Hawiye ah ayaa wax ay horseedeen is-afgarad laga gaaro, iyadoona madasha samata bixintu ay aqbaleen soo jeedintii ay ka dalbadeen dadaaladaasi guddigii waday, taasi oo lagu baajiyay banaanbixi ka dhici lahaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho. waxaa la isku raacay in shir jaraa'id oo wadajir ah la qabto, laguna sheego banaanbixu inuu yahay mid dastuuri ah, isla markaana uu qabsoomi doono muddo 9 maalmood gudahood ah, iyadoo wixii farsamo ah lagala shaqeyn doono ka hor. waxaa sidoo kale la isla gartay in dowladda iyo mucaaradku ay si wadajir uga shaqeeyaan banaanbax nabdoon, lagana heshiiyo goobta iyo goorta uu dhici doono si uu u qabsoomo banaanbax nabad oo ay dowladdu amnigeeda sugayso. is-afgaradka laga gaaray xiisadii taagneyd ee banaanbaxa Sabtida ee dib loo dhigay ayaana biyo qabow waxa ay ku shubaysaa walaaca ay dadka caasimada ku dhaqan Muqdisho ay ka qabeen in banaanbaxu uu isu bedelo mid hubeysan oo qalalaase ka dhaliya Soomaaliya. dowladda Soomaaliya ayaa u cadeysay guddiga dhexdhexaadinta inay ogoshahay xorriyadda kulamada, banaanbaxyada iyo cabashooyinka, balse loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo goorta iyo goobta lagu qabanayo si dowladdu ay u xaqiijiso sugidda amniga. dowladda ayaana sheegtay inay mamnuuc tahay in ay isku soo baxaan ciidan wata gaadiidka dagaalka ee tiknikada iyo hub culus. arrintaasna waxa ay si cad loogu sheegay dhammaan xubnaha madasha mucaaradka ah ee samata bixinta. waxaa hadda sii muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay si farsamaysan uga adkaatay mucaaradka, iyadoona demisay xiisadii taagneyd, lagana yaabo in muddo 9 maalmood ah kadib mucaaradku waayaan xamaasadii dadku ay bixin lahaayeen. dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiyaamay oo dhabarka ka toogtay beesha Habargidir kadib markii uu suuqa Siinay u daayay beesha Macalin Dhiblaawe ee Abgaal, waxaana taasi bedelkeeda maqan dhul badan oo Habargidir ay deganeed, isla markaana kamid ah dhulka dowladda, kuwaas oo sidii loo bixiyay ay tahay, isla markaana laga barakiciyay beeshaasi Habargidir. waxaa si aad loo xasuusan karaa dhulkii dibdamiska oo beesha Habargidir ay ahayd mid ay ku dhabar adeegtay dhowr jeerna qeeladhaan xoogan ay ka muujiyeen dadka shacabka ah. hase ahaatee, siyaasiyiintooda iyo dadka kaleba uu Xasan Sheekh Maxamuud la galay heshiis ah in dhammaan dhulka dowladda iyo cid kasta oo ku jirta la bixin doono, waxaana taasi ay noqotay mid waxba kama jiraan ah kadib markii xalay ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka beesha Macalin Dhiblaawe in ay ballanqaad rasmi ah ka heleen Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in suuqii Siinay iyo waxyaabihii xiisadii ka taagneyd ay noqotay mid iyaga loo daayay, isla markaana wixii haatan ka dambeeya dhulkooda ay dhisan doonaan oo aysan jirin cid carqaladeynaysa. in dhulkan la daayana waxa ay muujinaysaa in la qiyaamay dadkii ka horeeyay ee beesha Habargidir u badnaa ee dhulal aad u fara badan laga kiciyay. tani ayaana waxa ay walaac xoogan ka muujiyay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka haldoorka ah ee u hadla beesha Habargidir, kuwaas oo sheegay in cid u maqan aysan jirinin dadka shacabka ee kasoo jeeda beesha Habargidir, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga kale ee beeshaas kasoo jeeda ee la shaqeystaba ay markaasi noqdeen kuwa waagu uu ku bariyo markii ay arkeen in beelihii qaar markaasi loo deynayo dhulkii dowladda, halka beesha Habargidirna markaasi laga barakiciyay dhul aad u fara badan. waxaa xusid mudan in weli ay jiraan dhul kale oo beeshaasi laga barakicinayo oo qaarkood ku yaala degmada Hiliwaa iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkani Banaadir. haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Macalin Dhiblaawe oo ka hadlaya in dhulkii Siinay loo daayay. oon dhageysanay inay mucaaradku yiraahdeen banaanbax cilaamiyeen beriyo Sabdiya
meelaha ay bartilmaameedsadeen oo sheegeenna ay siinay ka mid tahay waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marxaladda Siinay mushkiladda ka dhacday iyo dhibaatada ka jirta iyo dadka barakacay inaan la siyaasadeynaan isu sheegno inaan u sheegno oon dawladda u sheegno oon inta marxaladdaasi qusayso dhan u sheegno dhulka Siinay siyaasad kuma jiryo halkiisu dawladda Soomaaliyeed u yaala akhyaartiisa dhaqanka u yaala dadkiisa wax gartoo dhan u yaala alxamdulilaahi rabbil caalamiin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين إخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحرب شركة الجرائد وحكسة بسيهي الرميه مالمها انكسعودي سوق السيناي oo dhibaatooyin isdabajoogu ay ka dhaceen meesha ay marayso inaanu la wadaagno dhammaan dadka reer Siinay ah iyo dhammaan inta ay khusaysaba inaan la wadaagno ayuu shirkaanka ku saabsan yahay waxaan rabnaa dadkii dhibaatada ku gaartay Siinay waa la daaweeyay isbitaal anaga iyo dawladdu waa ka wada hadalnay taliyaha ciidanka booliska ugu sareeya iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha gobolka Banaadir waa ka wada fadhiisanay dadka in la daaweeyo oo isbitaal la geeyo oo rifeerta loo gooyo dadkii dilane la soo qabtay qaar kamida qaar ka dhimanne la soo qaban doono barnaamijkooduna uu maxkamad ku dhamaad doono ayaana uga heshiinay warkii xulsan waa naga intaas nabadgelyo